ujeedo mowqifka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee khilaafka siyaasadeed ee dawlad goboleedka Hirshabelle markaan aragnay go'aankii baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabelle ee 14kii bisha 8aad 2017 markay dawladda federaalku guddi wasiir ah oo xaqiiqo raadis ah u dirtay magaalada Jowhar 17kii bishii 8aad 2017 oo dhageysatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee khilaafaadka markaan qiimeynay cawaaqib xumada ka dhalan karta siid siyaasadeed oo daba dheeraada iyo khatarta kaga iman karta dawlad goboleedka curdanka ah ee Hirshabelle markaan eegnay baahida loo qabo amniga kala damaynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dawlad goboleedka Hirshabelle oo shacabku wax weyn ka filayaan waxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiintu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran kow in la tixgeliyo go'aankii baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabelle ee 14kii bisha 8aad 2017 labo in doorashada madaxweynaha cusub lagu qabto 30 cisho gudahood oo ka bilaabata 14kii bisha 8aad 2017 saddex in baarlamaanka Hirshabelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiintuna kormeer ku samayso farsamo ahaana ka caawiso afar in la adkeeyo amniga iyo kala damaynta xilliga kala guurka shan waxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta soo dhaweynaysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto kaliya beesha xawaad